lawna ciidamadii maanta weerarka ku qaaday magaalada Boosaaso ayaa caawa gudaha u galay magaaladaasi iyadoona dhaqdhaqaaq looga hortagay in dagaal mar kale uu qarxo halkaas ka socdo. Wariyeen Umar Maxamed Soomaan ayaa inuu hayaa faahfaahinta warkan. Duurnimadii maanta waxaa kontroolka laga galo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka dhacay iskoor imaad kooban oo dhexmaray ciidamada amniga Puntland ee halkaas ku sugan iyo ciidamo kale oo la sheegay inay ka ruqansadeen degmada Carmo oo ka tirsan gobolka Bari. ciidamada ka kicitimay degmada Carmo oo isugu jiray kuwa ka tirsan daraawishta Puntland iyo koox maleeshiya beeleed hubaysan waxaa la sheegay in uu watay Ciise Yuluux iyagoo doonaya inay gudaha u galaan magaalada Boosaaso waxaana ay iskoorimaad ay kala kulmeen ciidanka ka tirsan amniga Puntland ee ku sugan kontroolka magaalada Boosaaso. inta la xaqiijiyay laba askari oo ciidanka kontroolka ka mid ahaa ayaa ku dhintay isku dhacaasi halka laba kalena lagu soo waramayo in dhaawac uu ka soo gaaray. ciidamada ka rukansaday degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa watay 20 gaari oo 16 ka mid ah ay yihiin gaadiidka dagaalka waxaana markii dambe loo ogolaaday in ay gudaha u galaan magaalada Boosaaso iyagoo markii dambe degay xarunta shirkadda BDG. shirkadda BDG ayaa taa kulaynta u qaabilsan ciidanka badda Puntland ee loo soo gaabiyo BNBF waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay taagnaa khilaaf iyo muran xoogan oo u dhexeeyay mulkiilayaasha shirkaddaasi iyo dawladda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani. Ciise Yuluux ayaa ka mid ahaa raggii saamiga ku lahaa shirkadda BDG tan iyo 2011kii islamarkaana taa kulaynta u qaabilsaneyd ciidamada badda Puntland. nabadoon sugale Yaasin Ismaaciil oo hoggaaminayay ciidamadan weerarka ku qaaday gudaha magaalada Boosaaso ayaa warbaahinta V O A uga warbixiyay sababta ay ula dagaalamayaan maamulka Puntland. Adeegyada waxaa lagu soo galay markii ay ku fashilantay siyaasadda Puntland oo muddo badan wax la isku dardarsaday ahayd oo aan isku fahmi weynay ninkii aan u dooranay oo aan u maray sistamka aad ogtihiin markuu ku fashilmay sistamkii Puntland oo kii ugu dambeeyay ahayd ay u jeedeen sabab la isku leynayay iyo waxyaalihii dhacayay ayaanu maaragtay annaguna waxaanu dooranay inaan ummadana isugu yeero reer Puntland ay ka tashadaaniin ahayhooda intaas aanu nimay waryaayada xaqiiqa wuxuu yahay inaanu isugu ugu baaqno dadka nabad ugu baaqno wax dhibaato aanay dhicin dagaal dambe aanu dhicin dadkaani waa dad ehela wax maaragtaa dhibaato ka dhicin dhammaana waxaan ugu baaqaynaa ama gobolka Bari ha noqoto ama Puntland ha noqoto farada wixii la isu darsaday oo magaca loo daxshay ay ku fashilmay cidii loo dhiibtay waxaan ku baaqaynaa annaguna nabad baanu ku baaqaynaa dadka nabad baanu ugu yeeraynaa oo tashina ugu yeeraynaa. Ciise Yuluux oo ahaan jiray hogaamiyaashii burcadbadeedda Soomaalida ayaa tan iyo sanadkii 2016kii waxa uu ka tirsanaa ciidanka daraawishta Puntland isagoo ka qayb galay dagaalkii Puntland iyo Daacish ku dhexmaray buuraha Calmiskaad oo ka tirsan gobolka Bari. xaaladda magaalada Boosaaso ayaa caawa caadi ah mana jirto cid ka tirsan saraakiisha dawladda maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso oo dhacdadaasi ka hadlay. dowladda Soomaaliya ayaa maanta markii ugu horeysay diyaarada gargaara gaarsiisay dadkii ay daadad ku saameeyeen ee degmada Waajid ee gobolka Bakool. Cabdullaahi Nuur Cali ayaa faahfaahin warkan. dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay gargaar ku gaarsiisay degmada Waajid ee gobolka Bakool diyaarada 18 gaar iyo 10 tan. wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Xamse Saciid Xamse ayaa ka warbixiyay diyaarada 18 tan oo isugu jira Maracanaco, Tendo iyo agab kale oo ay u direen dadka ku dhaqan degmada Waajid ee gobolka Bakool. wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Xamse Saciid Xamse ayaa intaas ku diray in awl ay u calaamadsanay saddex goobood oo fatahaadii daad ay saameeyeen balse ay soo baxeen goobo kale oo horle. maanta taariikhda 13 November maana arbaca waxaan rarnay ilaa 10 tan agab gargaar ah loogu talagalay dadkii fatahaadaha waxyeelada xalayeen oo magaalada Waajid ee gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed. laabta waxa isku jiro dhowr nooc markanaaco tindooyin iyo agab kale oo magacyadooda aan meeshan ku ahayn laakiin waxaan rajaynayaa inay si degdeg ah u gaaraan. gargaarkana uu socon doonaa ilaa ay dadkii ay ka baxaan dhibaatooyinkii ku jira. waa markii horeysa horta fatahaadaha aad bay wax u yeeleen meelka aniga saddex meel kaliya ayaan u calaamadeysan laakiin meelo badan soo baxeen. waxaan ku dadaalayaa inaan meelahaas wax gaarsiino. waxaa maalmihii lasoo dhaafay jiray gurmadyo gargaar lagu gaarsiinayo goobihii ay fatahaadaha wabi shabeelle iyo daadadka ay saameeyeen gobollada Bay, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. balse gargaarka dowladda Soomaaliya ee gaarsiisay degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa noqonaya gargaarkii ugu horeeyay ee gaara degmada Waajid ee gobolka Bakool. dowladda Qatar ayaa xukuumadda Soomaaliya ku wareejisay gaadiid kala duwan iyo qalabka doomaha. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo dheereeyay.
رئيس الوزراء كحجان كحكومة فدرال كصوماليا مهدي محمد جولد قدر أيام أنت حفيز كقدر الصوماليا وجود مي دومو عقفيو جديد كله ودولدا قدر وجود قضي دولدا صوماليا مهدي محمد جولد قدر أي شيء إن دومها يجديد ككله وما أنت دولدا إيك شيء قدر أي واحد شيء إن دولدا صومالي وفيد سنة سو برها أتكين تأمنجا يهول كله مناسبة الوقت تيجودها دكدة مقدشو ayo ugu mahadceliyay ra'iisul wasaare ku xigeenka dawladda qadar deeqda limaanta soo gaarsiisay mar uu munaasabadaasi ka hadlayna waxa uu yiri dawladda qadar ayaa dawladda Soomaaliya hore ugu deeqday gaadiid dagaal iyo agabyo kale oo ay kaga qayb qaadanayso dib u soo celinta amniga Soomaaliya iyo horumarka dalka sida warkaan ku faahfaahinaya wariyaha Buuran Diini Faarax qaramada midoobay ayaa sheegtay in ay wili Al-Shabaab ay leeyihiin awood muuqata ay weerar kaga fulin karaan xarumaha dawladda iyo gudaha wadanka Kenya warbixin ay diyaariyeen gudu qubaraha oo qaramada midoobay ka tirsan ayaa ku sheegeen in wili ay jirto awood muuqata oo Al-Shabaab u leeyihiin inay weerar kaga geystaan gudaha Soomaaliya iyo Kenya gudiga warbixintan ay diyaariyeen oo ay gudbiyeen golaha amniga ee qaramada midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay awood u leeyihiin weerar ay ku qaadaan xarumaha dawladda Soomaaliya iyo xataa gudaha dalka Kenya farsameynta walxaha qarxa iyo qorsheynta shirqoolada ayay awood muuqata u leeyihiin ayaa lagu yiri warbixintan weerarada ay geystaan diyaaradaha Mareykanka oo lagu bartilmaameysto hoggaamiyashooda inkastoo hoos u dhigtay awooddoodii muuqatay haddana waxaa muuqanaysa inay wali awood u leeyihiin inay fuliyaan weerar qorsheysan xilliga ay doonaan gudigan waxa ay tusaale u soo qaateen dhowr weerar oo ka dhacay gudaha Soomaaliya iyo xataa dalka Kenya gaar ahaan magaalada caasimadda Nairobi warbixintan oo lagu qoray bogga VOA-da waxaa sidoo kale lagu sheegay in dagaalamayaal aan tiradooda la shaacin ay ka gudbeen xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya kuwaas oo halis amni ku ah gobolka marka loo eego gudaha Soomaaliya inkastoo inta badan gobolada dalka ay ka taliso dawladda Soomaaliya iyo saaxiibadooda AMISOM haddana isku socodka wadooyinka qaar waxaa toos u maamula Al-Shabaab ayaa warbixintan lagu yiri xogta ay gudigan qoreen waxa ay sidoo kale ku sheegeen in halista Al-Shabaab xataa ay ka gudubtay Afrika oo ay gaadhay qaarada Yurub waxaa loo ogaaday in bishii December ee sanadkii hore dalka Talyaaniga lagu xiray 17 ruux kuwaas oo qorsheynaya weerar ay ku qaadaan xarunta looga taliyo kaniisadaha Masiixiga Adduunka ee Vatican kala yiraado dadkaas la xiray oo Soomaalida waxa hoggaaminayay Muxsin Ibrahim oo Anas Qaliil loo yaqaan kana tirsan ururka Al-Shabaab qaybta dambe ee warbixintan gudigan waxay ku sheegeen in ururku uu dhaqaale badan ka helo ganacsatada Soomaaliyeed iyagoo canshuura badeecadaha iyo xarumaha ganacsi ee Soomaaliya ku yaala gaar ahaan magaalada Muqdisho ciidamada amaanka ayaa gacanta ku dhigay xubno lagu eedeeyay in ay musuqmaasuqeen gargaar loogu talagalay dadka uu saameynta ku yeeshay fatahaadda wabiga Shabeelle ee magaalada Baladweyne Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahiyay warkan ciidamada amaanka ee ku sugan magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa la sheegay inay gacanta ku soo dhigeen shakhsiyaad la sheegay inay ka dambeeyeen musuqmaasuq ay ku sameeyeen gargaar loogu talagalay dadka uu sameeyay fatahaadda wabiga Shabeelle uu ka sameeyay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolkaas xeerlaali ku xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 72aad Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa waxa uu uga warramay dad uu sheegay inay u soo qabteen iyaga oo musuqmaasuqaya qayb ka mid ah raashinkii gargaarka ahaa ee loogu talagalay in lagu caawiyo dadka ku dhibaateysan magaalada Baladweyne xeerlaali ku xigeenka ayaa waxa uu sheegay in xilligii ay soo qabanay dadkan ee baqaar ku guriyeen hal gaari oo mucaawin ah ama deeq ay iska lahaayeen dadka uu saameeyay fatahaadda wabiga Shabeelle isaga oona sheegay in hadda maamulka gobolka Hiiraan ay la wareegeen gaarigii iyo baqaarkii isla markaana ay gacanta ku hayaan dadkii falkaas ay ku soo qabteen sida uu sharaxayo sidaas ogtahay maalmihii ugu dambeeyay magaalada Baladweyne markii masiibada ka dhacday waxa uu soo gurmay cid walba dareen dadnimo jirto gurmadka faraha badan kadibna dadku waxay ahaayeen gurmadka wax loogu talagalay inay dadka masaakiinta ay gaaraan xal ee baarihii labada saac oo habeen maray waxaan ka warhelnay in baqaaro ku yaal magaalada Baladweyne lagu dejinay mucaawinada qayb ka mid ah sidaas daraaddeedna aniga iyo ilaamaha amniga isla socon ayaa meesha tagnay waxaa yeelay mas-uuliyad ayaa naga saaran dadka masaakiinta oo xudeen aan ku hubsan afkooda wax markaa meesha tagna waxay ahayd arrin cajiib ah waxay ahayd gawaaridii gurmadka waana soo xirnay mas-uuliyadda baqaarka iyo ninkii
dulka ka ay baqaarka iyo diirashiga laakiin arintan way ka qotoma dheer tahay qodarkan soo qabana dad baa lagu wareejiyay masuuliyiin ahay gudigii lagu wareejiyay sheegaya qirin haayo in darawalka qiri haayo ninka baqaarka is jooga ayaa qiri haayo inuu baabuur ku yahay baabuurka ayaa la yaqaana meesha ka soo baxay waxa ay xarunta wan qarka meesha la yiraahdo macaawinada lagu qabsaday ugu nakeediyay qolada sidoo waxa u daba joogna baaristan aan ku wadno oo gaal ka soo fataayeen dad maxamed abduqadir maxamed xeerlaali ku xigeenka maxkamada ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu sheegay in aysan marnaba u dulqaadan doonin cid kasta oo damciid u yahay in si qaldan ay u adeegsadaan gargaarka loogu talagalay dadka ku dhibaateysan magaalada Baladweyne waxa uuna balan qaaday in sharciiga ay horkeeni doonaan cid kasta oo arintan ku lug yeelata cid aan cidii dabada la gasho oo hal loor oo briiska ka mid ah macaawinadii umada loogu talagalay dhibaateys waxaana uu go'an inaan uma taqaanay sharciiga keenno waxaana uu go'an inaan kula xisaabtanay sharciiga hortiisa waxaan naga go'an inaan marsiino ciqaabta sharciyana uu leeyahay taa ayaa ah tan anaga go'an waa maxay yeelay dadkan inay masiibo rabaani ku dhacdana waa ilaahay u qadaray laakiin looma dulqaadan karo masiibo kale masuqmaasuq ah in loo geysto looma dulqaadan karo ma markii ugu horeysay ee maqlaan dhagaha dadka ku dhibaateysan magaalada Baladweyne in la masuqmaasuqay gargaarkii loogu talagalay waxaana jira qoysas badan oo ku dhibaateysan gudaha iyo dureedka magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kuwaas oo guryahooda ka barakacay kadib fatahaad wabiga Shabeelle uu ka sameeyay xarunta gobolka Hiiraan ee Baladweyne hay'adda WDC ayaa Muqdisho ku soo gabagabeysay shir looga hadlayo hindisa sharciyeedka jinsiga iyo xadgudubka ka dhanka ah haweenka mar kale Farxad Maxamed Xuseen ayaa faafin torka inuu hayo kulan ay soo qaban qaabisay hay'adda SWDC oo ah hay'ad u dooda xuquuqda haweenka iyo caruurta isla markaana ay ka soo qayb galeen qaar ka tirsan culimaadiinka iyo sharciyaqaano kaasi oo lagu doodayay buug ay soo diyaarisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka isla markaana ka hadlay hindisa sharciyeedka dambiyada jinsiga kulankan oo socday muddo 3 maalina ayaa waxa maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho iyadoona laga soo saaray warmujeed ku saabsan arrimaha jinsiga Sheikh Abdullah Ahmed Gurun oo warbaahinta la hadlay ayaa akhriyay warmurtiyeedka ay soo saareen warmurtiyeedka kulanka culimada iyo sharciyaqaanada 13ka bisha 12aad 2019 ku soo baxay shirka qodobada soo socda in la sii wado hawsha ay bilowday hay'adda SWDC ee ku aadan la tashiga culimada Soomaaliyeed iyo sharciyaqaanada ee ku aadan hindisa sharciyeedka dambiyada jinsiga maadaama aanu aragnay in ay muhiim tahay arintaas laba in la sameeyo wacyigelin ku aadan dhibaatooyinka bulsho